السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome all. Good. المانتو حان برنينا vocabulary. Vocabulary حاجر ارييضا لغدا اي كل سنت هاي. So vocabulary مانتا عن برنينا نوحوكو سابسيني هاي crime vocabulary. Crime vocabulary. ارييضا قفكو اذيك سنكرو. يعني وحياوين كاللحر الدنبي. Crime والدنبي. Okay. Yeah. ارييوين كمارتي دنبي يعني دنبي لقالو. ريوينك لا حرير ايا مانتا برانينا يقول اري غوري ايا مانتا برانينا حجر ده مادا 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 محلقة ودا if you kill somebody محلقة ودا ان ادقف دشو مادا وان ادقف دشو مادا if you kill somebody then we call it what مادا if you kill somebody we say it what مادا مادا يا ليها مادا good اري كوحيان برانينا حجر ده shoplifting shop lifting shop lifting shop lifting mahalagoda if you steal items from shops yani marka aad ka hado alaab marka aad ka hado dukaama marka ka hado ayaa waxa jira shop shop lifting okay ya dadka toogada alaabta dukaamada ka hadaan ayaa waxa jira shop shop lifting okay good assault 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 mahalagoda If you attack someone physically, and in that off, at so where to, Marte, and see so Marte, folk a folla, physically hook, and of course, at Marte, I also got me, like in, so hook at off, got so where to, assault, assault. If you attack someone physically, and off in a so where to, where Marte, or at hook, shagan, so, assault. Asan. Asan, artas was silent. Asan, sasa wadwaqsa. Halagoda, if you deliberately start a fire, if you deliberately start a fire, deliberate halirada qasad. Yani, marka aad si qasad ah, aad dab u kiciso, dabki yani, weerka ah, dab aan guriha liska gubo, ayaa jirada. Waxyaabooyinka noocaas ku saabsan, marka intii la is dirado, aad marka dadka aad dirirteen, aad wax ka gubtid, halirada asan, okay? dambigaas dambiga yani inaad dab kiciso dabkaasi u keenay maartay dhibaato u keenay dadka aad la dirireysay if you deliberately start a fire deliberately waxaan dhahay waa qasad ana marka si qasad ah aad u kicso dab aad u kicso hal yarada asan robbery robbery if you take property unlawfully from someone or somewhere by force or threat robbery waxaa laga wadaa inaad alaab aad يعني unlawfully سمعت أنا لغو برنينين أدو قادة تقف أدك قادة from someone قف قادة or somewhere أما مال أدك قادة by force أدو استعمالي حوك or threat يعني goods threat و goods goodin كا threat حاجة لذا نقف كا او goods okay robber مركو حواي و إن أدقف علافك قادة علاف تس أدو أنا لغو برنينين unlawfully ووح أنا لغو برنينين from someone يعني يا تكادنا سقف بتكادنا س or somewhere أما يعني mail بتكادنا س by force أديكو حق أديك سنية or threat أما أديكو goods أديك سنية أو عاد أو goods نسيت أوكي هذا هذا robbery أوكي blackmail blackmail محلك هذا if you make someone give you money so that you don't reveal their secrets هذا هذا هدي أتقف if you make someone هدي أتقف at yani kasta sabata in ul aqsiyo so that you don't reveal their secrets si aadan yani dibada aadan ugu soo saarin sirtooda blackmail yani wa marka wa marti qiyaano wa yani qof baad dambi sameeyay maybe qof bu kufsaday ama qof bu dilay so marka haatri lacagtaas lacagtaas si kuma sheegayo oo dambigiisa ibaha sad qaris ama wax bu xaday waxa noocaas blackmail marka wa nooc qiyaano kamida Yeah, blackmail, okay? Yeah, good. Okay, mugging. Mugging. Mugging, halagoda. If you attack and rob somebody in a public place, yani marka aad qof soo weerarto and rob, haddana aad dhacdo. Rob waxay dhacitaan in qof aad dhacdo. Yani qof aad dhacdo in a public place. Meel yani mujtamaac dhan ay wada joogaan in qof aad soo weerarto, haddana qofku meeshaas aad ku dhacdo. Ayaa waxa jira da. Mugging, ayaa la yiraahdaa mugging. Okay, erayga ugu dambeeya
amban waxa jira kidnapping okay yeah kidnapping waxa laga wadaa if you abduct somebody and hold them captive yani inaad qof aad soo afduubato qofkaasina aad heysato yani aad ka dhigato qof la haysta ah captive baa la hayste if you abduct somebody ina qof aad soo afduubato and hold them qofkaasina aad heysata he sidii qof la haysta oo kale captive ali qof aad meel aad ku heysanayso waxaa jirada captive are you together yeah that's good so ereyadaasi waa vocabulary la xiriiraan crime la xiriiraan dambiga ayay la xiriiraan are you together yeah so we have murder we have shoplifting assault arson robbery blackmail mugging and the last one kidnapping okay yeah so areas where ay la xiriiraha waxay la xiriiraan crime ay la xiriiraan oo vocabulary qofku adeegsan karo marka uu rabo inuu yani ka warramo ama ciwaan crime ah yeah are we together that is called what crime vocabulary